kusoo dhawaada warka subaxnimoaln sida media fadlanadiyan ugu cusubta subscribe saarka beelka furdaa wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo khamiisa qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan hala joog xog xasaasiya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo damacsan qorshe oo si weyn ugu farxi doono madaxweyne farmaajo iyo guul laga yaabo in sheekh shariif sheekh axmed halkaasi uu kala hoydo asigane isbedello waaweyn oo la filayo inay ka dhacaan awoodda xisbiyada mucaaradka ka hor doorashada siyaasadda muuqda ayaa muujinaysa in guusha madaxweyne farmaajo ay ku xiran tahay ka faa'iidaysiga isku xirnaanta aysan lahayn xisbiyada mucaaradka ee dalka waxa ugu weyn ee cabsida mucaaradka waa inay ka digayaan muddo kororsi hase yeeshee madaxweyne farmaajo dhowr jeer ayuu ku celceliyey in xilligeeda ay doorashada ku dhacayso islamarkaasina dhowr mar oo madal caalami ah uu ka sheegay marka la eego kala socodka xisbiyada badan oo kala fikir ahi balse mabda' laga yaabo inay ka midaysan yihiin haddana filla soomaaliya ayaa awooddeeda iskugu geyn doonto sidii xukunka ugu soo laaban lahayd mar kale isbedelada laga yaabo inay dhacaan dhanka xisbiyada ayaa ah in xasan sheekh maxamuud oo ka haro doorashada ekis madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa taageero siin doona musharax madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo haddii uu guulaysto uu ku midoobayaan xukuumadda lasoo dhisi doono in la wadaago xubnaha imaan doona islamarkaasina ay halkaasi dowladda ee labadooda ka wada shaqayn doonaan ra-iisul wasaarihii kalsoonida lagala laabtay bishii hore ee dhammaadkeedii xasan cali khayre ayaa durbaba bilaabay ololaha musharaxnimada ee madaxweynaha soomaaliya madaxa ololaha doorashooyinka khayre waxaa loo doortay cabduqaadir jahweyn wasiirkii hore ee warfaafinta soomaaliya xilligii madaxweyne shariif sheekh axmed jahweyn iyo khayre oo isku heyb ahi ayaa waxay garab ka haystaan cabdulaahi goodax barre wasiirka waxbarashada iyo hidaha dhaqanka iyo maxamed abuukur islaaw waa wasiirka amniga ee qaranka xisbiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa dhankiisa wada olola doorashada aad xooggan ugu dambayntii faysal suuf ka dhowaan madaxweyne farmaajo u magacaabay la taliyihiisa doorashada cabdi cali raage ayaa la dhigaysa in baratan adag jiri doono walow weli la isku raacin nooca doorasho ee la galayo ma qof iyo cod oo filla soomaaliya wadato mase tii dad baneed oo ay mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka ay doonayaan si kastaba ha ahaatee siyaasadda dalka ayaa mar kasta isbabedelaysa islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo heshiis ka gaaray qodobo ay aad isugu haysan jireen dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulada dalka ayaa shalay mar kale gaaray heshiis cusubkaasi oo ku salaysan qaabkii ay ku kala qaybsan lahaayeen dakhliga dalka oo ah mid ka mid ahay qodobadii ay aadka isugu hayn jireen warmurtiyeed kooban oo ka soo baxay shirbileedkii wasiirada maaliyadda dowladda iyo kuwa maamulada dalka ayaa si afgarad loogu gaaray qaab cusub oo ka duwan midkii hore ee lagu qaybsan jiray dakhliga dalka shirkaasi oo u dhexeeyay wasiirada maaliyadda dalka ayaa sidoo kale waxaa is-afgarad looga gaaray in si wanaagsan oo lagu wada qanacsan yahay loo qaybsado dakhliga dalka khayraadka dalka dowladda iyo maamulada oo uu qayb ka yahay gobolka banaadir ayaa guddi farsamo ahi uu saaray sidii loogu xaqiijin lahaa heshiiskaasi cusub oo dhigaya in qaab ka duwan kii hore lagu qaybsanayo dakhliga dalka middaasi oo meesha ka saaraysa guuxii ka dhashay arrimahaasi shirkaasi bilaha ahaa ayaa waxaa kale oo diiradda lagu saaray qaabka loo wadaagi lahaa dakhliga dalka soomaaliya kabka miisaaniyadda ee bangiga adduunka kaasi oo ku aadanaa hoosu dhac maaliyadeed ee uu sameeyey cudurka caabuqa waxaana si weyn la iskula lafa guray intii uu socday shirkaasi qodobo dhowr ahi oo ay ka mid yihiin hannaanka maaliyadda dalka iyo canshuuraha dalka dhinaca kale madaxweyne geelle oo qaabilay wafdi oo horkacayo madaxweyne siciid cabdulaahi dani ee puntland madaxweynaha puntland mudane siciid cabdulaahi dani ayaa qasriga madaxtooyada ee jabuuti kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi ismaaciil cumar geele waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ee puntland iyo jabuuti sida dhinacyada ganacsiga maalgashiga iyo guud ahaan horumarka kulanka waxaa madaxda ku wehlinayay wasiirka arrimaha dibadda ee jabuuti mudane maxamuud cali yuusuf iyo wasiirka gaadiidka mudane muuse maxamed axmed dhinaca puntland waxaa ugu qaybgalaya wasiirka duulista hawada iyo garoomada mudane ilyaas cismaan wasiirka ganacsiga mudane cabdilaahi cabdi xirsi la taliyaha madaxweynaha puntland ee arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dibadda mudane cali cabdi awaare iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada puntland
xog xasaasi ah qorshaha baarlamaanka loogu horgeyn doono muddo kordhinta dowladda federaalk soomaaliya oo hoos ka wadaan mursal iyo muuday ayaa isu soo tariyay islamarkaasina maanta ayaa diriqi ay ku fagteen xildhibaanada in mar qura bannaanka loo soo dhigo muddo kordhinta madaxweyne farmaajo iyo baarlamaanka hase ahaatee waa ay la cabsadeen waqti kale ayay gaadgaadayaan mursal iyo muuday warar hoos aan helayno ayaa sheegaya in guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ay doonayaan inay kadis uga dhigaan xildhibaanada golaha ansixinta sharci la doonayo in muddo kordhin loogu sameeyo dowladda madaxweyne farmaajo arrintaasi oo wax badan laga dhigay islamarkaasina haddii ay dhacdo dowlad burbur ay dhici doonto qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa inoo xaqiijiyay inuu jiro qorshahaasi ayna horboodayaan mursal iyo muuday oo ah guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa oo si weyn ula dhacsan damaca madaxweyne farmaajona gadaal uu ka riixiyo muddo kororsiga waxaana jira guuxa ku aadan inuu jiro muddo kororsi la rabo inay u codaynayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ay islamarkaasina aan la ogeyn inay suurageli doonto guddoomiye mursal oo og qorshaha muddo kororsiga ayaa af qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha cabdiweli muuday oo doonayay inuu si sardeeb ahi uga sheego kulan guddoonka golaha shacabka iyo guddiga joogtada ahi ay habeen hore ku yeesheen xarunta filla hargeysa kaas oo looga hadlayay mudnaansiinta howlaha horyaala baarlamaanka soomaaliya oo aad u fara badan kuwaas oo la doonayo in maalmaha soo socda la qabto isla markaasina la dedejiyo cabdiweli ibraahim muuday ayaa la sheegay inay kasoo fakan rabtay in golaha uu doonayo in si kadis ah loo horkeeno qorshaha muddo kordhinta ee ay waddo madaxtooyada si codka kalsoonida loogu qaado balse waxaa durbadiiba si hoose ula hadlay guddoomiye mursal oo garab fadhiyay muuday dabadeedba ku wargeliyey in arrintaasi uusan golaha ka sheegin si aan qorshaha loo fashilmin isla markaasina uu afkiisa qabsado dadka siyaasadda ka faallooda ayaa qaba aragtiyo ah in dalka uu galayo qalalaaso siyaasadeed haddii baarlamaanka uu ogolaado in waqti dheeri ah loogu daro xukuumadda farmaajo islamarkaasina dib loo dhigo doorashada dalka la filayo kooxaha mucaaradka ah ayaa si weyn u diidan in dib loo dhigo waqtiga doorashada muhiim ay tahay in dowladda ay ka shaqayso amniga si loogu dareero doorashada dhacaysa madaxweyne farmaajo ayaa ku dhegan doorasho dadweyne taas oo micno badan u yeelaysa maamulkiisa una noqonayso shaqo muhiim ah oo hadhow ku faani karo markii uu xilka uga dego ambaasador cabdilaahi axmed cadow ayaa ka digay in dalka uu galo fawdo siyaasadeed qof kastana uu mas-uuliyad iska saaro ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta dalka burburkii ugu weynaa ee dal soo mara ayaa soo socda iyadoo ay xawli dheer ku socoto kala orod lagu raadinayo booska ra-iisul wasaaraha dalka ee booskii ra-iisul wasaare xasan cali kheere dadka ku bartamaya siyaasadda waxay ilaabeen in waqtiga u dhiman xukuumadda maanta jirtaay ay ka yar tahay muddo lix bilood ahi bal aan qiyaasna waxa dhici karo marka ra-iisul wasaare cusub la magacaabo waxaa bilaabanaya kala orod loo tartamayo xilalka wasiirada tartanka dhexdiisa ahi ayay dowladda farmaajo waqtigeeda ku eg yahay iyadoo tartankii xilalka wasaaradaha loolankoodu xoog leeyahay ayaa la weyn doonaa meel wax loo wado iyo cidda dalkaani xukumi doonto mar haddii wixii dhisnaa ay dumeen dowladdiina ay meesha ka maqan tahay madaxweynaha waqtigiisii wuxuu ku eg yahay inta sanadkaani ka dhiman xaggee dowlad laga unki karaa haddii xibnihii fulinta oo dhan ay dhaceen dalkiina dowlad la-aan u yahay si kastaba ha ahaatee halkaasi waxaa ka soo cad in burbur siyaasadeed iyo isla markaasina amniga uu faraha ka baxo dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo la kulmay guddiga farsamo ee doorashada oo ay saddex maalin ka harsan tahay shirkii dhuusamareeb asigoo xamar ku soo laabtay magaalada muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo qaar ka mid ah guddiga farsamo ee doorashooyinka oo ka tala bixinaya doorashada ka dhacaysa dalka qoorqoor iyo xubnaha guddigaasi ayaa diiradda saaray arrimaha doorashooyinka oo xilligani xiisad xasaasi ah ka dhaliyey dalka maadaama ay si weyn saamilayda siyaasadda ugu kala aragti duwan yihiin nooca doorasho ee dalka ka dhici karta kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu lafa gurayay sidii uu qabsoomi lahaa shirka dhuusamareeb saddex oo maalmo kooban ka harsan tahay iyo arrimaha la xiriira kabaaraan degidda doorashooyinka dalka wuxuuna kulankaasi kusoo aadayaa xilli uu saaka dalka dib ugu soo laabtay madaxweyne qoorqoor oo maalmihii u dambeeyey safar uga maqnaa dalka turkiga xubnaha guddiga ee uu maanta qoorqoor la kulmayey ayaa waxaa gebi ahaanba maqnaa xubnihii guddigaasi ku matalaya maamulka jubbaland iyo puntland si dhaba uma caddo sababta ay xubnahaasi uga qaybgeli waayeen kulankaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka inkastoo ay soo ifbaxayaan xurguf hoose oo ka dhex dhalatay isbedeladii siyaasadeed dalka
oo saameyn ku yeeshay xiriirka dawladda iyo qaar ka mid ahay maamulada dalka. Shirka Dhuuse Mareeb 3 ayaa lagu wadaa inuu furmo 15-ka bishan aynu ku jirno oo 3 isha naga harsan tahay, walow ay xilligani muuqan ifafaalo muujinaya in uu dib u furmi karo shirkaasi oo go'aamin lahaa nooca doorasho dalka ay ka dhacaya. Dhinaca kale, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika, wararka aan ka helayna dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in koox burcad Koonfur Afrikaan ahi ay gudaha dalkaasi ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka shaqeysta dalkaasi isla markaasina dukaamo halkaasi ku lahaay. Muwaadinka Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Nuuraddiin ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa xaafadda Motherwell ee magaalada Port Elizabeth gobolka Eastern Cape, iyada oo kooxdii ka dambeysay dilkaasi ay baxsadeen. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in xilliga la dilayay Nuuraddiin uu waday gaari uu ku iibin jiray ama uu ku wareejin jiray rooti, iyaga oo doonayay inay gaariga ka dhacaan islamarkaasina uu geeriyooday dhowr xabadood oo ay ku dhufteen. Qaar ka mid ah ganacsata Soomaali ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafadda Motherwell, ayaa halka uu dilka ka dhacay gaaray iyaga oo goobta ka qaaday meydkii marxuumka. Dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geystay dalka Koonfur Afrika ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, waxaana booliiska dalkaasi Koonfur Afrika ay ku guuldareysteen inay gacanta ku dhigaan dadka dilalka u geysta Soomaalida.